دكتة لو هيا تسوق هذي مليون كتاه كل هذا أما قرفدة وما بهنا تذكره وضلع وبهين حضوم موسى عوض العود كربه صدق يلا بعتك بليون ميسانية دكتورة موسى عليه ما لقى في ليين معلو البضو مريع عروري كور أويان أو أي ماشي بريس كيليين لا يراه ذو حلوة بابين يا مريستا بابورتا راح على الله وتو تحصل لك ما في ليه إن سوق الله بنيو عكور ريسا إن الدفكو وحي عمان هلام بكور ريس هل قف هل قف وعاو هرجيسك قاتك وصي هذا أيها كعن تمن كل أوقف وبابورتو ذو ميل مرتوي ما حد سوى ده قي سان ميل دمر بتمارنا دي يري بريس كا أي كوب سدان مصاريف كهلا مركو جوه ريسا وحدوني هنا بقاديو كوميشن كدورشوين كقرن كجمهوريه الصومالي لان او سو سميه تايم لينكي iyo muddadii doorashada ay ku dhici lahayd madaxtooyada iyo ururada ay si saarkahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan jecelahay inaan ku dhaahdo shaqo wanaagsan baa qabteen oo ma daragtay jidkii wali waxa haysa komishanadii ka horeeyay wanaagsanaa inaad halka aad ugu la sii dhawaataan oo aad ma daragtay doorashada sidaa uu madaxweynuhu ku soo saaray ee uu ku mudeeyay digniintii madaxweyne madaxweynaha asagoo noqon doona qeynaa wax leenay madaxweyne waajib ku saarnaa bad gudatay inta marka ka imaado waxaan ku horeynayaa halka iyo boorma iyo awdul baa ku horeynaya aan shaqaf iyo waxa ka qabtay isku soo dhaweynta xisbiyada iyo xukuumadda madaxweynaha madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland مدن الداهر ريال كاهن مدحوين الداهر ريال كاهن وهو ما عندنا قينا إنه ما دركتي وقضي ده هذا وما دركتي دل كسم عدو كلها إنه ما دركتي شقوا نكسون وهل كاسك قبتي وانو ما عندنا قينا لكن مدحوينه إيه يروك هلو قدري إنت هم بلينه مدحويني سم عدا دي شرفت هذه كرامة هذه أي شعب كسومالي اللي نقودها كوهين وحبي يلسا إنت هدو غنقلنا إنت هسمحي تاي madaxweynaha daahir riyaal ka wuxuu uri milyan dollar oo qaday ku qorantay ayaa madaxweynaha muuse biixii soo dhiibay madaxweynaha muuse biixii soo dhiibay soomaalidu wax tiraada saxabka hadaan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa madaxweynaha daahir riyaal ka ahayn 2018kii dalku yimiday milyan dollar looma dhiibin 2019 buu yimiday milyan dollar looma dhiibin 2020 buu yimiday milyan dollar looma dhiibin 2021 buu yimiday milyan dollar looma dhiibin 2022 buu yimiday milyan dollar looma dhiibin 2023 buu yimiday milyan dollar looma dhiibin 2024 ujeedada milyan dollar ka lagu dhiibay maxay tahay dadka shacabka Soomaaliland oo garanaya dadka reerowda leenta way garanayaan mudane madaxweyne dadka ixtiraamka ku hayaa ku jirnaa annagu annagu waa xubnaha golaha wakiilada ee dalka laga soo doortay gobolka Hawdal lacag 320 bilyan oo dollar ayaanu miisaaniyadda qaranka aanu ku darnay lacagtaasi lacag masaarif oo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku darsadeen ma aheyn wax ay lacag horumarinta loogu talagalay dekedda lagu hayaa soo qaaday ee milyanka taakulada ama qarafada uma baahna dadka raawda leh u baahin haduu muuse awdal cod ka rabo haduu madaxweyne muuse uu awdal maad aragtay uu wuxuu tarayo oo uu jecel yahay inuu wax ka qabto 320 bilyan miisaaniyadda ku jira muuse u celiyeen muuse u celiyeen siday tahay buu ku sii dayn lahaa muuse oo uu ku asxin lahaa waxaan noo aragnaa inay nusqaa ku tahay milyan ka jeef ka soo saartay dadka reerowda lacag waajib ay u leeyihiin baa golahan marto sharciya uma baahna lacag la soo hebel baa soo dhiibay leedhaado oo maaratay ku timida suubis iyo waxaan daami ku timiday madaxweyne waxa ku leenay fadhiga fadhiga noqon leenay madaxweyne daan riyaal ka inta u dhaaf maayo boor buu ka soo baxday in la yiraahdo haddaad jibriyoonista kulmiye xisbi aanahay ma noqon kartid waa dulmi weey waxa xiran saaka saaxiibkii Cabdiwahaab Unity ba xiran wuxuu xiran yahay Cabdiwahaab Unity xisbiga wadani baad kamid kamid dhalinyaraad intaad ka kacaysay xisbiga kulmiye ku dartay xisbiga wadani intaas u xiran yahay bara saab gobolka wadal waxa leena walaalow jiif caaqil baad tahay dhaqankana waad garanaysaa nabadgelyadu waxay tahayna waad garanaysaa wada dhalashada iyo wada socoshadu waxay tahayna waad garanaysaa haddaad ku dhowrso weydeynta sharciga ee bara saabka ku tahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha isbeddel doonka bal iyo dibad meeshay joogaan bara saabku waa qurba joog wuxuu ku shaqeynayaa nidaam ka duwan dimuqraadiyadii dalkani uu ku soo caanamaalay inaad dacweysaan oo aad ka dacweysaan dalka Mareykanka ayaan dhammaan ugu baaqayaa waayo wuxuu ku wada xoog
islaantii baa inda beeshay dad baa ka tagay markaa baadiyihii iyo magaaladii tuur ka shaqeysanayay bay tagtay ay tageen waxay ahaa tuur oo islaantii ku soo korisay way baahan tahay maanta way ahee way baahan tahay haye dee raashin iyo sonkor iyo waxoogaa guntina noogu dhib ma aqaan buu islaantii bay ku soo noqdeen waxa ninkii tuureed korisay saasuu na yidhi islaantii waxa tiri hadal taariikhda galabeed tuur waxa tiri hooyo muxuu tabaa wuxuu i taraya mar haddaana tuur oo yar aanan dib u arkayn horta waxa nasiib leh shacabka soomaali laale maanta madaxweyne muuse bihi cod ka doonayo anuu nasiib baan leehay mar haddaan tuur oo yar dib u arkay waxa weeye nasiib baan leehay maalin walba waxaan isweydiin jiray talow muuse dadka cod ka dooniya dib ma arki doontaa ilaahay baa na tusay dhammaan shacabka soomaali laalena anuu halkaasaan taagano waxaan leeah war dalkeennu haddaad doonaysaan badbaado haddii aad doonaysaan inaynu sii wadi jirno haddii aad doonaysaan inaynu dad wada nool noqonno waa in loo diyaar garoobo maad aragtay in dee nasiib baan yeelnay tuur oo yar dib u aragne dee wixii laga yeeliyo shacabku iyaga garanaya taasina waa qodobka intaa markaa ka imaado halkan mashaqo weyn baa ka taagnayd caasimada hargeysa beryahan shacabkii masaakiintaa waa la barakicinaya dowladda hoose hargeysa maad aragtay bilicda qurxinta magaalooyinka wadooyinkoo la furo waxay ka mid yihiin wax la yidhaahdo ingiriisku waxa dhaa laba neeris iyo wants wax ladhaa ba jira neerisku waa waxa lagama maarmaankaa biyaha ka mida guryaha ka mida dharkaa ka mida caafimaadkaa ka mida waxaasoo dhan baa ka mida waxa weeye in suuqa la banneeyo waxaa ka horeysa inay dadku waxay cunaan ay helaan baa ka horeysa maanta magaalada hargeysa anuu maayarka mar baa talisi waxa ku yidhi baabuurta dadka brefordkii wataan halkaa madaxtooyada ka shaysana kantarool dhig halkaa laga soo dhaadhacana kantarool dhig halkaasna kantarool dhigo gaadi malaayacan iskaga socda yaanu suuqa dhex marin yaanu suuqa dhex marin si ay dadku wadaduna inta yara furan inta kalena dadka masaakiinta bariiska ugu ganacsadaan oo aanay dadka danyartii bariis ay cunaan u waayin 2014 ama 16 baheed markii suuqu ka furmay suuq siiraanyo loona jiray xamar ee dowladda hoose ee sotelka u hogaaminayay ay suuqa masaakiinta raaftay intaasoo qoys ayaa ku maad aragtay wixii yaraay masaariifsanayaan helay mudane cabdikariin axmed moogiyo dowladdiisa hoose maayarka dadku ixtiraam badan bay u hayaan ma laga filayo in maalin walba dumar iyo caruuri ka hor ooyaan oo ay meeshay bariiska ka helayeen la yidhaahdo waxaa loo baabiinayaa marista baabuurta raaxada loo wato taasi lagama filayo waxaan leenahay maayarka inaad hoos u eegto inaad maad aragtay dadkaa basri baakin ha banooni laakiin meesha baabuurku maray intaas awalba u banaanan jirta intaan baabuurta baakiga dhigan saa laga ilaaliyo bis dadkuna iskaga ganacsadeen because hal qof oo caawa hargeysa gaajo ku seexda ayaa ka xun 10,000 oo qof oo baabuurtooda meelay mirtay wiil ilaahayna maad aragtay dadka kolba sa u kala culisiin arrimaha baa loo kala xisaabin doonaa qofka gaajoon iyo xisaabtiisa ugu horeyn doonta kaas waa qodob qodobka labaad suuqii dhannaayo gobonnimo ayaa loola yimid xikmad baa hadde haddii xarunta dowladda hoose laga dhiso suuqa gobonnimo 20 meter oo square ah haddii laga dhiso maalinta ku xigta waxay imanaysa xaruntii maamulka ilaa 26 junius ma qabanayso sayladii baa imanaysa deetana waxa noqonaysa in meesha gebigeegeba shacabka laga kacasaaro waxaanu ra'yiga guddigii annagoa guddiga howlaha guud qabnaa in sidaa xukuumaddu ay yeeshay ayaanu la qabnaa in suuqaa loo daayo dadka shacabka ee masaakiinta ee xoolo dhaqatada ee caanaleyda ah ee maad aragtay danyartaa inay ku shaqaystaan meesha gobonnimo ayaanu waafaqsannahay aragtideeduna saasi sa ku tahay dowladda hoose waxaan usoo jeedinaynaa haddii aad rabtaan meelaad ka dhistaan guddiga howlaha guud ee golaha wakiiladu wuxuu idin soo jeedinaya idaacadda dhinaca galbeed ee idaacaddu inaad ka goosataan way idiin bannaan tahay waxaa idiin bannaan halkii la odhan jiray sheekh barawe ka soo horjeeday xerada caanaha la odhan jiray halkaasina way idiin bannaanta waad ka dhisi kartaan dowladda hoose sidoo kale waxaad ka dhisi kartaan wadada 200 yaad ka dhisi kartaan maxaad usoo dhexdegaysaan meelay dumarka tobanadii yar bariiska ay ku iibsadaan masaarif ka helaan waxaanu leenahay dowladda hoose bilicda waxaa ka horeysa in dadka gaajoonaya iyo caruurta bilaa caanaha inaan la jarin caanahoogu iyo bariiskuga ka horeysa
انت اصلا يجي انك كابسنينا وعكس شو كبيني يا ولا ليال دلكو دورشو هذه دورشو ايوه هذه وهي نوغنا هي تقال كي قبل كسور كدعي ولين محابيستي والله يستوي دولة دينو وده هذا الكميجل دولة دينو وده هذا الكميجل ترى النادي بحرن سراكيشي بحرن دمان تذكرت بحرن ولين دولة دينو وده هذا الكميجل وحرن ودوين كي مغالوين كي توك دير قبل كلا يراهدو تقالهان وحرن يحي واي وددي ويلدي سكسو عطيبه ولي حرن ما لي والبوا غرتين يهود يا فلسطيني تا مارتي صدق كل سكدي ايا ور هذا الصعوبة halkii laga filayay ma aragtay xikmad la yimaada aanu jaranada ay dadka xiran xikmad ku doonaan dawladdu waxay dib u goobinaysaa dagaal cusub doorasho wala galiya dalku laba ma qaadi karo doorashadu waa dagaal dagaalay u baantay culays badan bay imaada kala qaybsana baatimaada labada dadku mooda qaadi karo waxaan kala mowqifay ragii siyaasiinta ha iyo odayaashi ka hadlay baan kala mowqifay dagaalkaasi waxa leeyahay war waqti dagaal lama joogo ciidamada qarankana ma aragtay markii hore ma aragtay si jaawareer soo hab qaran dagaal loo galiyay maanta ayaan habka loo gelin inamada dhalinyarada lixda bilood la soo toobaray dabka ayaan lagu guriban leh haloo meel tayo dalku halkaa doorasho qaadi karaya kaana mowqifkaygu halkaas uu yahay annagu bulshada raidka wakiil ka nahay laakiin siyaasiinta wakiil kama nihin axmed ismaaciil sama tarruuc ka mid yahay ururada dalku ka mid yahay hadduu doorasho doonayo axmed isagaa bay imaan dalka anu maayir kuma idin kula deegaankan ka hadlay dadka suuqa laga reeyna waa dadka suuqa hoose weeyaan ee maxaa la yiraahdaa in halkii suuqa hoose dadkii cabanayay warbaahinta ka hadlay weeyaan dadka u baahan inuu maayir hoos u eego halkan xarun baa laga dhisay xarunta wixii laga dhisayna xukuumadda dhaxaaba go'aankii saxda ka qaadatay oo tiri meel kale ha loo baaro dee maayirku isagii xasan sheekh maxamuud iskumid bay noqdeen diyaaradu bay saaran yihiin dee diyaaradda lafteedu xisaab bay rabtaa tikadadu meel lacag ku bixin هل هو دي ماير كيدي كوس عبد ما تيرو عبد ديسان ما أنا والبو مقيل لي مركا العقدة تكده دو ماير العقدة دولة دو سكبي هاي أنا هولا شقا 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 دو بدنا مده هولا قارو كيتا شر مسافر هاي مسافر دوميا كلا كيتا لك مسافر شقا ماير كو ال لوكال كفر مدي ولا باطن انت هاسو سفر وبعبشي مويه ولو يدينا يا horumarku wax horumarku ugu weyn waa in qof ka toonaya laga waayo caasimadda Hargeysa ayaa horumarku ugu weyn oo aanu qana inta qof oo masarif meel u helayo u helayo nolol baa ugu sugnatay maayir kana sharaf iyo karaamo ugu sugan haddii maanta suuq hoose ka raro 20 kun qoys oo uu noo dhiso wadaad u casri ah qurux badan wax la wax ka jira ma jiro waa baan masuura waa dad baa ka toonaya ma isaga asaga saarantay magaalada Hargeysa sida wadada dhismaha uga saaray nolosha dawladda hoose ka saarantay waa waajib weyn dawladda hoose saaray ما شاء الله سودة وادا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121